علي رعلي وحن ليا دول كبنادر وحي أيو ليا قدومي وليهاي أفايين أيو ليا ورقي مسؤولية كاقس الرئي قبل كبنادر وحي أي قرتين وأدو أي قرويسي أنو الله يابنا وحي إيم مغطا شقادي حكومة فدرال كسوماليا إيا شقادي قبل كبنادر إني سيكا در سمين وحي اللي يرشن برهال مري دبقا دي مركينا وحي أي كل جيسبول كهو يديد ورعلي ورسي وسير روبلي وسير عبد الله شقادة وحي وحيان شعب كسوماليا دي هيان markii laga soo tagana matalaad ahaan adiga ayay kugu matalaan shaqada ay hayaan shaqadooda faraha kala bax xukuumadda federaalka ee Soomaaliya la yiraahdo sharciyad ay haystaan shaqadooda ay wataan aduguna gobolka Banaadir ayaad waxa ka taa gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda waxaan filay hadii nin mas'uul aan noqotay oo xafiis fadhiya inaad aqoontaada iyo xirfadaada la soo bixisid iyo kartidaada oo nin firfircoon oo bulshada Soomaaliyeedna uu adeega siyaasadiisana meel mariya iyo hadafkiisa inaan noqonaysa ayaan filayay balse waxa ii muuqata inaa wali maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay kaaga dhagantahay amaantiisi qaqlanimadii 4 sano kor ayaa xiisa u qabtaa wali Cali oo qorgaan qiicay ay aasidato dabkiisa hore lagu gubtay Cabdullaahi Sheekh Xasan maxaa Cabdullaahi Farmaajo amaan jiray dadka dad wixii ayuu caayi jiray mas'uul lama aheyn oo gobolka Banaadirna mas'uul kama aheyn xil kalena ma aheyn maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu sheekay inuu senator ka dhigayo waana ognahay meeshii uu ku dambeeyay senatornimadii ma helin talaafankii xataa laga dansaday waa ku ceeboobay war Cali waxa aan ku leeyahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo xilna kuma sii kara kan ka sarreeya kaa joogtana kaama iri karo war bulshadaada ayaan lagu adeegsan war dadka adigu aamatashay ayaan lagu adeegsan maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo laaban maayo ka xorow maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka xorow xanta shacabka Soomaaliyeed ay kugu xamanayaan wasiir dubo amaani jiray oo u hadli jiray waa ka tagay maama Khadija Diiriyo amaani jirtay waa ka tagtay Mahdi Guuleed amaani jiray waa ka tagay war meesha Mahdi Guuleed ka tagay oo wasiir dubo ka tagay oo maama Khadija Diiriyo ka tagtay anigu waxaan la yaabana waxa adiga ku dhigay Cali waxaan ku leeyahay waxba kama bedeli kartid shaqada socotee gobolka Banaadir xafiis kamid ayaad xubin ka too ka shaqeysaa magac xumo waxa kuugu filan dadkii dadku u xigo gobolka Banaadir ayagoo ka shaqeynaya aad u timid ayaad gabi ahaanba meesha ka saartay intii media soo fariisteen shacabka Soomaaliyeed la wadaagay in aad u shaqadii ka burisay magac xumo taasaa kuugu filan war Cali iyo ka xirow xanta shacabka Soomaaliyeed oo ku xirow maxaa Cabdullaahi Farmaajo amaantiis maxaa Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisu dhamaaday ayaa awaamirta xukuumadda Cali waayay aduu ma celi kartid badbaado qaran cashirkii ay dhigtay wax ku qaado gobolka Banaadir saas ma yeeli karo hore ayaa hadalahaas u tiri waana ogeyd meesha ay ku dambeeyeen waa la yeelay adoo dayaya la yeelay waxna waa ka qabowis wax badan ayaa ka qaldanay Cali waxaan ku leeyahay si sax dadkaagana dhinac ka raac shacabka Soomaaliyeed ee muqaalkayga daawanaya waxaan ka codsanayaa muqaalka inay si sheer gareeyaan lay gareeyaan si uu u gaaro fariintaydu ninka ay ku socoto iyo shacabka Soomaaliyeedba muqaalkan muqaalka xigintaan ka gaari doona waa aniga oo wasiirka cadaaladda oo in leh asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.